dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin gabadhan inaanay ahayn qof caadi ah oo ibni aadam ah tahay, yani waa qof ibni aadam ah laakiin waa qof sidii buubeed oo kale, yani maskaxda laga haysto oo la maamul oo qolyo kale ka waaweyn. Bella Borch, mucjisada TikTok, waa gabadha dabarka ka jabisay gabi ahaanba asraarta caanimada. TikToker who basically got famous from one single TikTok video. Waa gabadha hal muuqaal oo kaliya caan ku noqotay, welibana halkaasi muuqaal noqday muuqaalkii TikTok ee iyo gabi ahaanba baraha kale social media ugu like-iska badnaa. Welibana 42 bilood gudaheeda ayaa waxay ku xaqiijisay ku dhawaad 9 million oo followers. Popped off like that, but I mean TikTok, we've seen everybody pop off. TikTok horta sidan wada ogsoonahay waa meel gabigooduba cajaayib ah, waa meel dadka hibooyinka leh ay si fudud ay ugu caan baxaan, iyo dadaad is-oranaysidba horta hibadu xagee kaga taallaa, si kastaa dad uga baadhidana ka dhexelin, haddana si uun caan isaga noqday. Haddaba in badan oo dadkaasi caanka ka noqday TikTok ayaa waxay isku dayaan ayagoo ka faa'iidaysanaya taageerayaasha iyo ciidamada fara badan ay TikTok ka heleen, ayagoo isla ka faa'iidaysta ayaa waxay isku dayaan inay fanaaniin noqdaan ayagoo hobbigooda iyo waxyaabihii jeclaayeen raacaya oo islana ka faa'iidaysta dadkan tirada badan laydinku xidhan. Hase ahaatee 90% waxaa loo odhan karaa dadkaasi isku dayay inay caanimadoodaasi u beddelaan dhinaca fanka, yacni ay isku dayaan inay caanimadaasi noqoto mid ay albaabka fanka ku soo galaan dhinaca heesaha. 90% dadkaasi waa ay fashilmaan. Hase ahaatee gabadhani muddo bilo gudaheeda ayay 2 heesood oo keliya waxay ku heshay 500,000 views on YouTube. Keliya waa 2 heesood oo keliya, yacni gabadhan wax kale ku duugan dhinaca heesaha iyo fanka u soo baydhay oo fanaaniinta intaasi oo sano ku soo rafaadsanaa ayay 2 heesood gudaheeda kaga dul tallaabsatay. Welibana barteeda YouTube 2 muuqaal oo keliya ayay soo gelisay, waa 2 heesood oo keliya. Inta subscribers ma garanaysaa? Ku dhawaad 6 milyan oo subscribers ah ayay ku heshay 2 muuqaal oo keliya. Okay, haddaba arrinta gabadhani calaamadu su'aal badan baa dul hooganaya. Gabadhani TikTok waxaa kula jira dad aad u tiro badan oo dadaal badan oo ka horreeyay, welina aan gaadhin martabada ay gabadhani gaadhay. Iyadu maxay tahay waxyaabaha ay dadka kale kaga duugan tahay? Maxay tahay sirta gaarka ah ee gabadhaasi yar ku duugan? Mase tahay shaqsi u qalma heerka iyo darajada ay ka gaadhay caanimada? Okay, haddaba bal gabadhan xoogay taariikhdeeda dib aan ugu laabano. Gabadhan dad badan waxay aaminsan yihiin inay dhalatay 2003, laakiin waa mid qalad ah. Waxay dhalatay 1970. Waxay dhalatay 1979, micnaha waa 25 jir waqti haadakan. Okay, haddaba 25 sano ka hor ayaa gabadhan yar waxay ku dhalatay tuulo ka mid ah tuulooyinka ku yaala dalka Filibiin. Nasiib darro, markii ay dhalatay ayadoo baby ah, ayay waalidiinteedii may tuureen baan odhan karnay, adigu gabadhaasi yar aabbaheed iyo hooyadeed lamaanay korin, oo cidda soo korisay yaraanteedii waa ayeydeed. Ayeydeed ayaa ku soo rafaatay, soo korisay, muddo 3 sano ayay ayeydeed haysay. Actually living with my grandma and it was like in the slums, like we were very poor. Hase ahaatee intaasi ka badan ayeydeedna waa ay sii wadi kari weyday, oo waxays tiri ma haysid tabar aad nolosheeda ku kafaala qaadid. Yacni waalidiinteeda xataa sababta ayeyda u geeyeen waa sababa dhinaca danyarada iyo faqriga. Haddii Soomaalida laftirkeeda way ku dhaceen faqriga, gaajiyo, wax walba, haddana inta yare la helonba la wada cunayay. Adigu si kastaa ahaatee ayeydeedna 3 sano kadib way adkaysan kari weyday inay sii hayso, oo waxay ku wareejisay qoys diyaar u ahaa ilmo yar ay kafaala qaadaan, ay koriyaan, yacni ayagu hayaan. Qoyskani waxay ka koobnaayeen aabe Amerikaan ah iyo hooyo Filibiin ah, yacni waa lamaane Filibiin iyo Amerika soo kala jeeda oo ku noola dalka Filibiin. Haddaba qoyskani waxaa u sii joogay 3 caruur ah, 3 caruur ah sidoo kale ayagu maanay dhalin, waa 2 gabdhood iyo wiil. Xaalkooduna uu yahay isla sida gabadhan yar ee Bella Borch. Bella ayaa ku noqotay 4 iyadoo 3 sano jira ayaa loo keenay. Haddaba miskiinta yareyda Bella ee bilaa waalidiinta ahayd ee waalidiinteedu dayaceen markii ay u soo gacan gashay qoyskani adabshin ahaanta u qaatay, waxaa u bilaabmatay miskiinta yareyd nolol cadaab ah, nolol dulli ah, nolol xanuun ah oo ay adag tahay ilmo yar oo da'diday inuu maro. Haddaba mushkiladda ay kala kulantay qoyskan maxay tahay? Qoyskani sababta ilmahani yar ula wareegeen maanay ahayn inay nolosheeda kafaalo qaadaan, inay nolosheeda wanaajiyaan, duruuftii iyo dhibaatadii ay soo marta ay kaga nasato. No, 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 no.
xaqiiqada marka loo dhaadhaco, shaqaale ahaan ayay gabadha yar u qaateen. Keligeedna ma aha, guriga saddex caruur oo kale ayaa qoyskani u joogtay, laba gabdhood iyo wiil. Intoodubana waxay qoyskani kula noolaayeen nolol ciqaab ah. Qoyskani waqtigaasi waxay isaga noolaayeen dhul beeraley ah oo baadiya ah. Marka Bella ayada oo yar ayaa waxay qaban jirtay shaqooyin aad u waaweyn, dhirta ayay googooyn jirtay. Haddii ay yaradiidana waa la ciqaabi jiray, dabka ayaa laga duulin jiray, cuntadana waaba laga jari jiray. Ayada oo shan sano oo keliya da'deedu jirto ayaa lagu bilaabay shaqooyinkaasi culculus inay qabato. Be responsible for like cutting the grass by hand. By hand? Yeah, by hand. Oh, that's just sometimes yeah. The grass would be like taller than me. Because back then I was like 7. Gabadhan yar muddadii ay qoyskeedina la nooleyd, iskuulka waa ay tagi jirtay. Hase ahaatee, dhibaatada haysatay ayaa waxay ahayd waxay ku khasbanayd subax waliba inay toosto 4 subaxnimo si ay uga shaqayso guriga. Intaanay gaadhin xilligii iskuulka ay tagi lahayd, weelasha ayay nadiifinaysay, dhirta ayay habeynaysay, jaraysay, daaradda ayay ka shaqaynaysay nadaafad, yacni shaqooyin culculus ayay qaban jirtay. Haddii ay intaasi subax waliba qaban weydana, maalintaasi wax qureexa ma lahan, ciqaab ayaana u dheer. arrintan mid been abuura Bella iska sheegsheegaysa maaha. Ilaa waqti xaadirkani la joogo, calaamadaha jirdilkii ay qoyskaasi u geysan jireen jirkeeda waa ay ku yaalaan, oo welibana meelaha qaar waxay ku qarisay tatuu iyo waxyaabay ku soo sawirtay si ay ugu qariso calaamadihii ka dhashay jirdilkii ay gabadhaasi yar u geysan jireen ay jirkeeda kaga tegeen. Haddaba si kastaba ahaatee, nasiib wanaag ayaan odhan karaaye, odaygii waalidkeed ugu toosnaa ee gabadhani yare ay gurigiisa kula nooleyd ayaa xanuunsaday. Markii waxa xanuunsadayna, xaaladiisa caafimaad gudaha dalka Filipiin waxba waa lagaga qaban kari waayey. arrintaasi oo ku kalliftay inuu u laabto dhinaca iyo dalka Mareykanka si uu xaaladiisa caafimaad ula tacaalo, welibana halkaasi kagamaanu tegine xaaskiisii uu ka haystay, caruurihii yaryaraa buu gebi ahaan ka haystay. arrintaasi markii ogaatay Bella waa ay faraxday. ugu dambayn, hawadii xorriyaddan madaxa gelinaya gabadhii yarayd waa ay faraxday, waxaanay u aragtay inuu u soo baxay ilayskii badbaadada, ilayskii xorriyadda kii ay kaga nasan lahayd ciqaabtani ay waalidiinteedani dambe ay ku hayeen. hase ahaatee, umuruhu umaanay socon sidii ay ku haminayd. hase ahaatee, umuuruhu umaanay socon sidii ay ku haminaysay Bella oo ciqaabtii iyo dhibaatadii ay kaga timid dalka Filipiin mid ka mida amabase kaba daranba ayaa dalka Mareykankana kaga soo horreysay. waqtigani ay dalka Mareykanka Bella soo gaadhaysay, da'deedu waxay ahayd 14 sano. haddaba dalka Mareykanka markii Bella soo gaadhay, waxbarasho ayaa lagu daray. hase ahaatee, waxa aad ugu adkaatay inay la qabsato habdhaqanka ardaydii ay iskuulkeeda ugu timid, oo waxay ardaydii ugu timiday faquuq iyo yasiid iyo cunsuriyad noocay ugu liitay, ayadoo isla mar ahaantaana lagu cunsuriyeynayay asal ahaanteeda sida u egtahay meeshay ka soo jeedo, iyo dhibaatooyin runtii aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. arrintaasi oo xanuun iyo qalbi jab ku abuuray niyadda Bella Borch. haddaba caruurnimadeedu waxay leedahay muddadii aad dalka Mareykanka ku nooleyd, isla mar ahaantaana ay depressionka iyo dhibaatooyinkii dalka Mareykanka ka kulantay ay la daala dhaxaysay. waxaatina waxaan isku dayi jiray inaan waqtiyada aan guriga joogo isku dhaafiyo, inaan heeso, gitaarka sida loo tumana aan barto. hase ahaatee, mar waliba waxay leedahay waxaa ila diriir jiray oo ii diidi jiray aabbahaygana, yacni isoo korsaday, isagoo isla mar ahaantaana odhan jiray sharab naga aamus qaylada jooju belayaad la heeseesaasaay afka naga xib. waalidiinteeni xataa dalka Mareykanka markay yimaadeen, dee ayaga ayaa mas-uulka ahaa, gacantooda ayay ku jirtay ciqaabtii iyo dhibaatooyinkii ay ku hayeen dirirtii iyo qayladii kamaanay hadhin sidii ayay u daba taagnayd. arrintaasi oo Bella markii dambe ku kalliftay inay gabi ahaanba qoyskani isaga baxsato, isaga tagto, si ay ayadu nolosheeda mas-uul uga noqoto, isla mar ahaantaana ayadu u maarayso. hase ahaatee, dhibaatadii waa ay sii loo jibaarmatay, dan yaraan, dhaqaale la'aan, caawimaad la'aan. arrintaasi oo ku kalliftay markii dambe inayba gabadhii yareed isqorto askarinimo. haddaba muddadii dhowrka sano ahayd ee ku guda jirtay ka mid ah haashiyaha ciidanka dalka Mareykanka, dhibaatooyinkii ay qoyskeeda kaga soo cararaysay meel waliba ay tagto way daba taagnaayeen. mashaakil meedhan, murugo meedhan, qalbi jab meedhan, shaqadanay askarinimada ah ay lugaha la soo gashay oo aan ahayn mid ayadu loogu talagalay, boodbood iyo isqalaama rog iyo in meel dheer la fuulo, in qori culus la rido, yacni waxaasi oo dhan dabarteeda maaray ahayn Bella. ilaa ay ugu dambayn nolosheedii soo yaraatay, cantoobo noqotay, mugdi noqotay, isla mar ahaantaana aabay ku fikirtay hee inay iskhaarijiso dunida isdhaafiso sanadii 2020-ka. waqti saas u fog maanay ahayn 2020-kii, waqtigaasi gabadh caana maanay ahayn, waxay waqtigaasi la tacaalaysay depression, murugo, xanuun meeshii ugu sarreysay. haddaba ugu dambayn ka mid ah haashiyaha ciidankii dalka Mareykanka, iyana dalka Mareykanka u adeegto way odkaysan kari weyday, faraha ayaa isaga qaaday.
qaato nolosheedii caadiga ahayd ee normalka ahayd ayay ku soo laabatay. hase ahaatee, waxaa sii sugaysay dhaqaabtii hore mid ka daran. Waa bilaa shahaado, nolosheedu meel allaale meel u jeedo ma garanayso, qorshe ma laha, hadaf iyo mustaqbal rasmi ay nolosha ka leedahay ma jiro. xaaladii way ku xumaatay markii ay ka soo baxday ka mid ahaanshay ciidanka dalka Mareykanka. murugadii iyo qalbijabkii ay ku jirtay dabal ayay ku noqotay. xaaladii ay ku xumaatay, ku qadhaadhaatay ilaa ay ugu dambeyn heshay aaladdii nolosheeda wax ka dhigi lahayd, aaladdii sababta u noqon lahayd inay gaadho meeshani ay maanta gaadhay. waahe TikTok. Avril 2022 ayay muuqaalkeedii ugu horreysay oo tijaabo ku soo dhex tuurtay barta TikTok, ayuu isla mar ahaantaana arrintaasi kula talisay gabadhii saaxiib ahaayeen ee tiri, meel waxaa jirtay in adeer TikTok la yidhaahdo dadku kusoo caan baxaan inay noloshaada beddesho waa macquul, wax iska soo gelgeli. markaa muuqaal waxay waqtigaasi soo gelisay xoogay iska yara kaftan ahaay oo ku saabsanaa dacaydeen iyo kaftan adigu markay dadka kiimta ku cusub yihiin waxyaaba noocaasi oo kale. Bella haddaba muuqaalkeedii ugu horreeyay ee Bella barteeda TikTok ay kusoo tuurtay ayaa markiiba qarxay hawadaasi galay. muuqaalkii yaraa iska kaftanka ahaa ee ku soo tuurtay TikTok malaayiin daawadayaal ah ayuu markiiba soo xareeyey. arrintaasi oo Bella ku noqotay layaab iyo amankaag iyo qaadan waa. intaasi wixii ka dambeysay Bella waxay go'aan ku gaadhay inay TikTok usoo jeesto, kursiga usoo jiidato. khalaas waatan meeshaydii meeshii laygu talagalay waatan. intaasi wixii ka dambeysay waxay bilowday inay si joogto ay muuqaallo yaryar oo googoos oo qosolqosolo oo game iyo waxaasi ku saabsan ay soo geliso. mar walibana muuqaaladaasi ee Bella barteeda TikTok ku soo tuurto waxay usoo xareyn jireen daawadayaal aan macquul ahayn oo aad u tiro badan, yacni waxay sameynayeen korriimaan inaba caadi ahayn. waxaanay arrintani markii ugu horreysiisay dareemsiisay inay adduunyada korkeeda joogaan dad taageeray oo u muujiyay kalgacayl wanaag, una sheegay inay qurux badan tahay, cajaayib ay tahay, kadib markii ay sannado badan oo aad u tiro badan oo ciqaab ah ay soo nooleyd. arrintaasi oo sabab u noqotay Bella inay nolosheedii isbedesho, isla mar ahaantaana fikraddeedii ahayd inay nolosheed dhaafiso ciqaabtii xanuunkii ay illowdo. haddaba August 18th sannadii 2020 Bella nolosheedii ayaa si layaab la isu bedeshay kadib markii ay barteeda TikTok soo gelisay muuqaal jabiyey record aan weli hore loo gaadhin. haddaba August 18th ayaa waxay soo gelisay muuqaal ay wajiga yara dhaqdhaqaajinaysay M2B wax noocaasi ay leedahay. muuqaalkaasi waxaa la daawaday ku dhawaad 700 million oo jeer. bismillah, muuqaal yaray wajiga oo sidan yara leedahay. sidoo kalena waxaa loof saaray in ka badan 100 million oo qof. waaw, gabadha yarayd ee dhibaatada iyo ciqaabta soo martay ee Bella dhowr bilood gudaheeda ayay si cajaa'iba TikTok oo soo dhex muuqatay, iyo gebi ahaanba baraha kale social media waxay noqotay gabadh caan ah oo ay wejigeeda arkeen isticmaalayaasha baraha bulshada badankoodu, oo aan anu xataa ka mid ahay anoon TikTok ugu tegin ayay YouTube igu soo gaadhay. bismillah, haddaba muuqaalkeedaasi waxa uu noqday muuqaalkii taariikhda ugu laykiska badnaa ilaa wakhti xaadirkanna. rekoordkaasi ayada ayaa haysata, cid jabisi ma jirto. muuqaalkeedaasi waxa uu ilaa wakhti xaadirkan yahay muuqaalka ugu laykiska badan. waaw, noloshaadu si kasta ay u xumaato, god dheer ugu jirto, ma ogid adigu mustaqbalka, waxba kama ogid, waxaa macquula inay si kadisa maalin maalmaha ka mid ah ay meel aanad ka filanayn kaaga soo baxdo, sida Bella Borch oo kale. gabadhi yareed ee Bella ahayd ee la fuquuqi jiray, ee la dhibaateyn jiray, ee murugada iyo ciilka ku noolayd, dhowr bilood gudaheeda waxay gaadhay heer in ay dadka dunida ugu caansan collaboration la sameyso, dad aanay weligeed ku fikirin inay marun hadhkooda xataa soo hor istaagi doonto. ay dushaasi saroon social media kaga arki jirtay ayay toos u kulmeen, ayagoo isla mar ahaantaana dadkaasi ayagu danaynayay inay la kulmaan Bella Borch. gabadhi yareed marka laga bilaabo muuqaalkii ugu horreeyay ay soo geliso, 8 bilood gudaheeda ayaa waxay ku xaqiijisay 100 million of followers. waaw, ama la odhan karaa dee wax intaasi dhaafsiisana loo odhan karaa meesha maba yaal. haddaba Bella Borch gabagabadii sanadkii 2020 ayay markii ugu horreysay waxa ay barteeda TikTok soo gelisay ayada oo ku hadlaysa amisena ku heesaysa codkeedii runta ahaa. awal waxinba isku soo duuduubi jirtay, balse waqtigaasi markii ugu horreysay ayaa waxa la maqlay ayada oo heesaysa isla mar ahaantaana kaban yar faraha kaga hadashiinaysa. dadkii waa yaabeen, haa, waaw, codkeedu cajaayib, innaba caadi maaha. taageerayaasheedii waxay bilaabeen inay ku dhiirigeliyaan, fanaanad baad noqon karaysaa, codkaagu waa mid la qaadan karo, gaadhiga fanka ha ka cabsan, ku soo bood, adiga waa ku qaadanayaa. waxay leedahay gabadhani heesuhu waxay ahaayeen waxyaabaha keliya ahaata ee noloshayda dareensiin jiray oo siin jiray raaxo, yacni waxaan kaga nasin jiray mashaakilka iyo dhibaatooyinka nololeed aan la kulmo. haddaba ugu dambeyn May 12th 2021
ayay hee beella heesteedii ugu horreysay barta YouTube ku soo duurtay. Muuqaalka heestaasi oo si aan inaba caadi ahayn oo professional ah oo la yaab ah loo duubay, ka shaqaynteedana ay isugu tageen dad khubaro ah dhinaca muuqaalka iyo dhinaca heesaha iyo waxaasi oo dhan. Productionka heestaasi waxaa ka qayb qaadatay oo samaystay shirkadda caalamiga ah ee Warner Music Group. Heestadaasi koowaad hadoo markii ay barta YouTube ku soo duurtay ayaa isla bil gudaheeda waxaa la daawaday 70 milyan oo jeer, taasi oo shirkadda Warner Group ku tilmaamtay inay jebisay rekoord aan weli hore loo jebin. Sidoo kalena heestadaasi markii soo baxday hal isbuucun gudaheeda ayaa Spotify waxay ka gashay number 17. Muddo kadibna heesteedii labaad ayay ku soo tuurtay. Haddaba maanta Bella Burge 2 sano gudaheeda waxay ku hantiday ku dhawaad 90 milyan oo followers ah. Okay, haddaba haddiina faallayntaasi halkaasi kaga soo baxno, su'aasha ugu weyn ee hooganaysa ayaa waxay tahay, kaalay horta Bella caannimada xaddigaasi leeg ay muddada kooban ku gaadhay ma u qalanta? Mase jiraa taalanti ay dadka kale kaga dugan tahay oo sabab u noqday inay heerkaasi ka gaadho caannimada welibana muddada kooban intaasi la gudaheeda? Mise sir kale ayaa meeshana ku duugan? Haddaba noloshu waa cajaa'ib, waa la yaab, waa ibtilo. Ma jirto habeen aan maalin lahayn, ma jiro dunida qof heer ka gaadhay, horumar gaadhay, caan noqday, isla mar ahaantaana aan nolosha wax dhibaataa mirin. Dadku dhibaateeya, dad mucaaradku ah, dad kaa xun, dad si uun isaga kaa dhaxarko kunnaay ayad la kulmaysaa. At this point, I don't even question who gets famous on TikTok. It's just her making faces. Oh, look, she did the eye thing. God damn it! I'm sick of seeing her face. I don't understand why this is big. So much hate because her videos are like low effort or whatever. People's like, oh, you're so talentless. You don't deserve all this fame. Haddaba arrintay aad ka u dhibsadeen haytariska Bella Burge, yacni aan ka helin nacay, isla mar ahaantaana dhibsaday waxay ahaayeen, yacni gabadhan yar heerka ay caannimada ka gaadhay waa habkii ugu sahlanaa. Wax cadaab, wax ciqaab, wax dhibaato umaanay marin, keliya oo wejiga yara ruxruxaysa una muuqaal yaro kooban oo bilaa dhibaata bilaa mashaakila ay qolkeeda kaga soo dhex duubaysay. Ayagoo dadku isla mar ahaantaana gabadhani ku dhaleecaynayeen inaanay haba yaraatee wax taalanti la yidhaahdo oo leedahay oo dhinac uun laga qaadan karo ay leedahay gabadhaasi, inaanay haba yaraatee jirin. Keliya weji yaro xooga yara habaysan oo qurux badan iyo indhaho la yara rogrogayo la yara ruxruxay wud, intaas waxaanay ahayn oo gabadhani leedahay haba yaraatee ma jirto ayay dadku leeyihiin, dadka yacni ka soo horjeeda. It's just a face tracking filter and a lip sync. It's like anything else you will have seen on Musical.ly or Vine. And that's why it's the most viewed TikTok ever. Really setting that bar for content within the reach of absolutely anyone. Yaani boqolkiiba 90 waxaa la oran karaa Bella waxay ku caan noqotay waxay ahayd wajigeeda yare cute-ga ah, yara qurux badan, yara maaragtay ee cajaaibka ah. Yaani haddaan wax ku soo koobo, TikTok waxay ku dhex joogtay quruxdeeda. Yaani quruxdeeda ayay aan ku noqotay ayaa la oran karaa. Hase ahaatee, aaladdana TikTok la yidhaahdo waa meesha ay isugu yimaadaan gabdhaha qalinjooyinku. Waxaad ugu tegaysaa gabdho aan inaba caadi ahayn ood odhanaysid cirkaas miyaa laga soo tuuray quruxdooda iyo siday u yaallaan. Waxaa jira gabadho intaasi oo jeer Bella ka qurux badan, indhahooda, sankooda, qoortooda, haddaad u fiirsatid aan inaba caadi ahayn. Balse ilaa waqti xaadirkaasi aana gaadhin heerka ay gabadhani yar gaadhay. Yacni taalanti gaar ah ay gabadhan leedahay lama arko. Yacni dhinaca TikTok marka la yidhahdo taalanti ay leedahay kale ma jirto. Qurux hadday noqotona dee malaayiin gabdhooda ka qurqurux badan baa TikTok kula jira. Haddaba arrinta calaamad su'aalka weyn dul saartay Bella Burge ayaa waxay tahay, iyadoo ay jiraan malaayiin ka qurqurux badan, siday ku dhaaftay oo heerkaasi ay ku gaadhay? It's not good looking. It's not thoughtful. It's not well produced. It's just Haddaba aragtiyo fara badan oo dad aad u tiro badan ka qabaan ayaa gabadhan dul hooganaya. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin gabadhan inaanay ahaynba qof caadi oo ibni aadam ah ay tahay. Yacni waa qof ibni aadam ah, laakiin waa qof sidii buubeed oo kale, yacni maskaxda laga haysto oo la maamulo oo qolyo kaloo ka waaweyn ayaa gebi ahaanba gabadhan haysto oo maamulo oo wax allaalay waxay soo gelinayso iyo hawsha qabanayso. Waxaasi oo dhan dad kale ayaa ka dambeeya. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin gabadhani waqtigii ay askarnimada ku jirtay ayay dilal iyo waxyaabo aad u xunxun oo liita ku kacday samaysay. Sidaasi ogeed qolyahan ilmunaatiga iyo aad u qolyahan la xaxanta dee yaa kuwaas ayay gacanta ugu jirtaayo. Ayaga ayaa sabab u ahaa inay sidaasi la yaabka caan ku noqoto, horumarkaasi ku gaadho. Ayaga ayaana maamula, amarkooda ayaanay ku shaqaysaa, maadaama ay muuqaaladeedu iska yihiin muuqaalo iska basayd oo iska easy oo yacni aana tacab iyo dadaal fara badan la gelin oo iska yihiin muuqaaladee iska normal ah. Adag tahayna in muuqaalo noocaasi ah caan lagu noqdo. Sidoo kale dadka qaar waxay aaminsan yihiinba inay gabadhani gabigeeduba ay shaqaale ka tirsan TikTok ay tahay, isla mar ahaantaana xayaysiin ahaan ay shirkaddu u isticmaasho muuqaaladeedana ay ugu talagal ay trend uga dhigto. Muuqaaladeeduna aanay ahayn kuwa si kadis oon hal mar ku qarxay, ay tahay muuqaalo ay shirkaddu ugu talagaleen inay ayagu dadka tusaan, maadaama dee ayagu ay maamulayaan.
hadaba dadka badankoodu waxay aaminsanaayeen maadaama Adele ku soo gashay quruxdeeda wax talent iyo oo kalena aanay lahayn sidaas yar ee degdega ah ee fudud ay caan ku noqotay inay haddana caanimadeedu ay hoos ugu dhici doonto markii Adele waxay la kulantay dhibaatooyin aad u badan oo dhinaca caanimada ah oo wadooyinka markay marto si kasto ay face mask ku xirato dadku wajigeeda way garanayeen isla mar ahaantaana waxay ku tuuri jireen erayo aan jeclaysan You recently got rated by TikTok insiders as one of the next big TikTokers to blow up how do you feel about that haddiina ay tahay waxa kaliya ay TikTok ku joogtay quruxdeeda quruxdu bari bay dhamaan kartaa si kastay wajigeeda u ilaaliso u noonooriso uga shaqeyso haddana wajigeedu wax weeyaan quruxdu waa waashi rabaaniya waqti kadibna waa iska tagaya dadkuna markay ka xiisa dhacaan ay daawadaan ay wajigeeda arkaan sababtoo ah dadkani waxay ku joogan quruxdeeda hadaba ilaa waqti haddana la joogo saaxiibyal Belborg wili TikTok ayay ku jirtaa hase ahaatee waxa la oran karaa heerkii ay bilowgay markii ay TikTok soo gashay ay gaarsiisanayd caanimadeedu ma gaarsiisana oo xogay soo dhac ayaa ku yimid waxaanad moodaa dadkii inay ka soo caajisayaan noloshana runtii waa mid imtixaan ah waxyaabo far badan oo la yaab leh aad kala kulmaysid si kastaa haatee saaxiibyaal muuqaalkani halkaas ayaan ku joojinayaa bal idinka aragtidiina iyo aradiina xagga soo commentiga nagula wadaago gabadhan ma istaahishaa sidaas in la yaabka ay caan ku noqotay adiga si ka shakhsi ahaan wax talent iyo gabadhaas yar ku taageertay ma jira war saaxiibyaal gabi ahaan muuqaalkani halkaas ayaan ku joojinayaa balse intaana muuqaalka ka bixin muuqaalkani like saar sidoo kalena hadii aanad ka mid ahayn asxaabta igala socota dhinaca iyo instagramka igu soo dir dhankaas ayaan u badan hoon marar badan joogaa markaas ayaan isaga warhaynooda la socotid wax waliba dhankayga ah ii kale come to me igu soo booqo dhankaas iyo instagram iga soo raac dhinaca hoose muuqaalkan iyo description ka inbaba sidii dhinaca instagram search gara ku qor fahmi afartan war khayr bay idin la jeenay saaxiibyaal maca salaama